ku dhawaad siddeed bilood ayaa laga joogaa wakhtigii soomaaliya laga qaaday cunuqabataynta dhanka hubka ee dalka saarneed labadii diseembar sanadkii tega ee laba kunsaddex iyo labaatankii taasi oo caalamka ay ugu tala galeen in dowladda federaalk soomaaliya kaga faa'iidaysato dagaalka ay kula jirtaa ururka al-shabaab iyo dhanka horumarinta balse sideed bilood kadib waxaa soo ifa baxaya dhacdooyin aan u wanaagsaneen guushaasi taariikhiga ah oo ay soomaaliya gaartay islamarkaana looga qaaday cunuqabateynta dhanka hubka ee saarneed dalka markii ugu horeysayba ee dalka laga qaaday cunuqabateynta dhanka hubka ee saarneed waxaa jiray siyaasiyinii siya, dhinacyo kale oo maamul goboleedyada ka mid ah oo tallaabadaasi ku tilmaamayay inaanan xilligeeda la joogin islamarkaana keeni karto khatar kale iyaga oo sababtana ku doodayay inay tahay khilaaf siyaasi oo weli dalka ka jira iyo isku halleyn la-aan balse dhacdooyinka yaabka leh ee ka dhacay gudaha dalka ayaa waxaa ugu dambaysay hubkii faraha badnaa ee shacabka u gacan galay maalintii sinaynta ee toddobaadkan kadib laba gawaari oo nuucooda lagu sheegay candhameedleh oo dhammaantood ku rarhnaa hubka noocyadiisa kala gedisan rasaas iyo agab kaloo ciidan arrintaasi waxaay fashil weyn ku keentay guushii taariikhiga aheed oo soomaaliya ay gaartay maadaama ay dhaawacayso hanaanka loogu talagalay soomaaliya inay ku sii jirto oo looga baahan yahay xakameynta dhanka hubka iyadoo ay jiraan hay-ado caalami ah oo u xil saaran la socodka -sa xaaladda soomaaliya ee dhanka hubka halka dhinaca dawladda federaalkana ay dhistay guddiyo la soconayo xakamaynta dhanka hubka markiiuu fashilkan dhacay kadib qaar ka mid ah dawlad goboleedyada sida buntland iyo galmudug ayaa ku dooday intani ay keeni doonto khatar amni isla markaana hubka uu dalka ku soo galay sifo sharci dare ah dowladda federaalka soomaaliya oo iska fogaysay milkiyadda hubkaas ayaa sheegtay sifo sharci dara ah in dalka uu ku soo galay hubka isla markaana ay waddo baaritaano la xidhiira ciddileed hubka si loo horgeeyo sharciga kulan deg deg ah ayay isugu yimaadeen golaha amniga qaranka habeenkii xalay ahaa kulankaasi oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya elaa lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay shabakadda warbaahinta ee shabeelle saaxiibada soomaaliya in ay cadaadis xooggan xilligan saareen dhinaca dawladda federaalka oo la xihiira hubka sifada sharcidarada ah gacanta ugu galay rayidka soomaaliya muddo ka badan soddon sano ayay ku soo jirtay burburiy dib soo kabasho waxaana la xasuustaa dagaaladii sukeeye ee dalka ka dhacay hubkii laysku adeegsaday inay ahaayeen kuwii qaranka ee maleeshiyaadka iyo qabaa-ilada gacanta u galay dhinacyada qaar ay falanqeeya siyaasadda soomaaliya ayaa sheegaya dhankooda hubka mar kale gacanta shacabka dib u galay dhowr iyo soddon sano kadib inay keeni doonto khatar baaxaddeeda leh haddii aanan la helin cid qaada mas-uuliyaddan xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk ee soomaaliya oo toddobaadkan kiiskan si weyn uga dooday ayaa isla dowladda federaalka waxa ay ku eedeeyeen inay gabteen mas-uuliyaddeeda isla markaana loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah haddii dhinaca dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iska fogeeyeen hubka xildhibaanada baarlamaanka dowladda ay qaybta ka yihiin na ku eedeynayaan fashal markay isugu yimaadaan golaha ammaanka ee qaramada midoobey kulankooda la filaya dhowaan inuu qabsoomo maxay tahay natiijada ka soo bixi karta دولة ده دا إس إيدان إيسا هي سدح يا صدن سنة كذب هبكا قلي قعن تريدكا إسبتال يا أسو كردية بجال ليدو قبل كبنادر أدي قبجات كابي أو كارر وانا قيم من نميس بقل كيبا كنتن لماان أدي جيد إسبتال هدي آد بجال